السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنال كمركة للسودة واضح أدي هذا ومهد سنتهين مانتا وقميس وسيدة بيش مي شنات سنة كاللبادة كن يشان يلماتنك مقال كان وحربا إن ندكوله وذاقو قرصورة فردا فدراله ومركة مامول كترام كو أمري tira cayiman oo qaxooti ah in muddo cayiman uu ku ogolaado inay wadanka soo galaan arintaasi sidee ku dhacday ayaan rabaa inaan idinku la wadaago iyo sidoo kale taariikhaha ama waqtiyada loo qabtay in maamulka Trump uu ku dhaqangeliyo amarkan ka soo baxay garsooraha iyo dacwadan Trump ku socotay oo arrimaha qaxootiga ku saabsan ay tilaabooyinka ay soo martay ilaa iyo markii Trump wareegtada uu soo saaray 20 January oo ah maalintii xilka loo dhaariyay ayaan doonayaa inaan idin la wadaago waxaan ogeyn in garsoore federaal oo Seattle Washington fariista Washington State oo la yiraahdo Jamal Whitehead in maamulka Trump amar kala duwan oo qaxootiga ku saabsan uu soo saaray kii u dambeeyay oo aan idin la wadaagay waxa jawaab laga sugayay maamulka Trump 18 bishii hore ma aysan ka soo jawaabin marka hadda amar ka kooban 14 bog ayaa isniintii uu soo saaray garsoorahan la yiraahdo Jamal Whitehead isla markaana sidoo kalena uu magacaabay madaxweynihii hore ee Joe Biden waxana uu doonayaa in 12,000 oo qaxooti ah si degdeg ah Mareykanka ay dawladda ugu ogolaato in ay Mareykanka imaadaan arintan sidee ku dhacday amaradaasi iyo sidoo kalena waxyaabaha kale ee la xiriira ayaan doonayaa inaan halkan idinku la wadaago waxaan ognahay bishii February in garsoorahan maamulka Trump uu ka hor istaagay in la joojiyo qaxootiga in loo ogolaado inay Mareykanka imaadaan waxa sidoo kale jirtay in 90kii maalmood ee maamulka Trump uu u qabtay in wasaaradaha amniga gudaha iyo arrimaha dibadda ay go'aan ka soo saaraan arrimahan in aysan ilaa iyo hadda aysan jirin wax la xiriira dib u dejinta qaxootiga iyo dib laabistiisa oo ay soo saareen marka garsoorahan federaalka maadaama maamulka Trump uu iska dhegatirayo amarada kala duwan ee garsoorahan uu soo saarayo ayaa hadda amar kama dambaysa uu soo saaray laakiin inta aanan u guda gelin horta kiiskan imise tallaabo oo kala duwan ayuu soo maray Trump waxaan ognahay 20 January markii xilka loo dhaariyay waa kii wareegta soo saaray gabi ahaanba ku mamnuucaya dib u dejinta qaxootiga iyo waliba in uu joojiyay gargaarkii Mareykanku wadamada dibadda uu siin jiray 22 January ayaa si toos ah u dhaqan galay amarkan oo ilaa iyo waxay ahayd 27 inuu dhaqan galo laakiin isla markiiba waa uu dhaqan galay 10,000 oo qaxooti ah oo iyagu dhamaystirtay baaritaanadoodii kala duwanaa isla markaana tikitka u booking gareysnaa waa tii diyaaradihii laga kansalay 24 January sidoo kalena waxa uu amar ku joojiyay madaxweyne Trump gargaarkii bini'aadanimada ee dhammaanba ururada aan faa'iido doonka ahayn loo diri jiray oo kamid yihiin hay'adaha dib u dejinta sidaas darteed ayaa amarkaasina uu ku dhaqan galay iyo waliba qaxootiyada hore u yimid oo Mareykanka u joogay gargaarkii la siin jiray in la hakiyo 26 January ayaa sidoo kalena amarkaasi sidoo kale waxa lagu joojiyay qaxootiyada dhinaca Afghanistan iyo meelahaas ka imaan jiray anaga nama qusaysa taasi markaas kadib 10 February ayaa qaar kamid ah hay'adaha soo dhaweeyay qaxootiga marka ay Mareykanka imaadaan ayaa sidoo kale waxa iyagana laga joojiyay gargaarkii la siin jiray lacagihii dawladdu ay siin jirtay si ay u soo dhaweeyaan in dadka qaxootiga ah markaas kadib ayaa dacwadan ay gudbiyeen 25 February oo ah bishii labaad ayaa garsoorahan federaalka ah kiiskan oo loo dhiibay isla markaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qaxootigaasi dhaqangelintiisa joojinta la hakiyo markaas kadib ayaa waxa jirtay in kiiskan uu sidoo kale horay u sii socday 26 February ayaa sidoo kalena waxa jirtay in maamulka Trump gabi ahaanba uu meesha ka saaray 10,000 oo federal contractors ah isla markaana waxa kamid ahaa hay'adaha dib u dejinta oo iyaguna qaxootiga soo dhaweeyo 24 bishii Maaj ayaa garsoorahan federaalka waxa uu soo saaray amar kale oo leeyahay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo gargaarkii la siin jiray lacagihii la siin jiray hay'adaha qaxootiga soo dhaweeyo sidoo kalena April 20keedii ayaa waxa jirtay in la filayay in report uu ka soo baxo wasaaradda amniga gudaha sida ay sheegayay aqalka cad oo la xiriira dib u bilaabista
qaxootiga laakiin weli lama daabicin. haddaba 25kii bisha ayaa sidoo kalena waxaa maxkamadda Ninth Circuit-ka ay sidoo kale si hordhac ah ay u joojisay in loo baahan yahay ama ay u amartay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo process gareynta qaxootiga kuwaasi oo horey loo approve gareeyay safarkooda isla markaana tikidhadoodii laga kansalay oo inay Mareykanka imaadaan laga mamnuuc. marka tallaabooyinkaasi kala duwan markii uu soo maray ayaa sidoo kale waxaa jirtay in ayaa ugu dambeyntii 5tii bishan May oo Isniintii ku baagneed garsoorahan mar kale amaradan uu soo saaray uu leeyahay 14 bog ka kooban waa in dowladdu ay u hoggaansantaa amaradii hore aan u soo saaray iyo amarkii maxkamadda Ninth Circuit-ka ay soo saartay isla markaana la qabanqaabiyaa sidii qaxootigaasi ka hor 20kii January qorshaysnaa inay Mareykanka imaadaan in ay yimaadaan. marka amarkan muxuu dhigayaa? amarkan waa amar muhiima waana arrintu waa ay kala duwan tahay. Group 5 ama Welcome Corps iyo qaxootigan waa ay kala duwan yihiin. Welcome Corps waxaan ognahay wasaaradda arrimaha dibadda inay ku dhawaaqday isla markaana wasaaradda arrimaha dibadda xilliga ay rabto ayay joojin kartaa laakiin qaxootigu waa sharci ka soo baxay Congress-ka isla markaana loo baahan yahay in dowladdu ay dhaqan geliso. waa Refugee Act ee la yiraahdo 1980kii ayuu soo baxay. sidaas darteed maadaama dacwadan la gudbiyay isla markaana intaasoo tallaabo oo kala duwan ay soo martay ayaa hadda amarkan garsooruhu uu soo saaray Isniintii waxa uu dhigayaa qodobadan soo socda. maamulka Trump ayaa waxaa sidoo kale lagu amrayaa in qaxootigii joojintii ay joojiyeen iyo weliba kontraktiyadii ay ka kansaleen hay'adihii soo dhaweyn jiray qaxootiga marka ay Mareykanka imaadaan in garsoorahan federaalka uu ku amrayo in dib loo bilaabo process gareynta iyo ogolaanshaha loo ogolaanayo Mareykanka inay yimaadaan qaxootiga isla markaana sidoo kalena soo dhaweynta iyo dib u dejintii loo sameeyay ku dhawaad 12,000 oo qaxooti ah oo horey loo approve gareeyay diyaaradahoodana la booking gareeyay ka hor 20kii January. marka 12,000 oo qaxooti ah oo horey loo approve gareeyo tikidkooda uu jarnaa ka hor intii Trump uusan xilka la wareegin 20kii January waa in Mareykanka sida ugu dhaqsiyaha badan loo ogolaada. amarkan sidoo kale tallaabooyin cad oo muuqda ayaa maamulka Trump uu siinaya toddobaad kasta. hadda waxaa la leeyahay amarkan uu dhigayaa in 7 maalmood gudahood marka amarkan uu soo baxay oo ahayd 5tii bishii January waa 12 ayay ku beegan tahay. marka 12 bishan waa in dib loo bilaabo in la process gareeyo isla markaana baanka laga qaado xayiraadda laga qaado dhammaanba heshiisyadii hay'adaha dib u dejinta gaar ahaan hay'adda la yiraahdo Resettlement Support Center oo RC Africa la yiraahdo. marka RC in Asia waa jirtaa meel kasta ay ka shaqeysaa. marka waxaa loo baahan yahay 12 bisha in dib RC Africa lacagihii la siin jiray la siiyo isla markaana sidoo kale ay dib u bilowdo process gareynta qaxootiyadii ay process gareynaysay. waxaana sidoo kalena loo baahan yahay in dadka aysan ka dhicin sidoo kalena dadka caafimaadku uu ka dhacay waa in 19 bishan ka hor ee May caafimaadkoodii dib loogu celiyaa. IOM-tana waa in ay shaqadeedii dib u bilowdaa oo IOM-tu waa hay'adda dadka tikidhada u jirta. markaasi kadib waa in dib loo bilaabaa safarkii RC Africana lacagteedii si toosa loo siiyaa howlaheeda ay dib u bilowdaa iyo hay'adaha kale oo Mareykanka markay dadku imaadaanna ku soo dhaweeya iyaguna sidoo kale 21 maalmood gudahood marka amarkan uu dhaqan galay oo 28 bisha ku beegan waa in la bilaabaa qaxootigu inay Mareykanka imaadaan lacagihii amaba soo dhaweyntii waxyaabihii ay heli jireen marka ay Mareykanka imaadaanna waa in ay helaan oo lacagihii laga joojiyay hay'adaha soo dhaweynayay waa in la siiyo. marka amarku sidaas ayuu dhigayaa 7 maalmood kadib oo 5tii bisha ayuu amarkan soo baxay. 12 bisha amarkan waa inuu dhaqan galaa oo hay'adda RC Africa lacagteedii loo fasaxaa isla markaana process gareynta ay bilowdaa. dadka caafimaadku uu ka dhacay 19 bishan waa in caafimaadkii la mariyaa. IOM-ta sidoo kalena waa inay bilowdaa tikidhadii inay dadka u jarto isla markaana qaxootigu ay imaadaan 21 maalmood gudahood marka amarkan uu soo baxay oo 28 bishan ah waa in qaxootiyada u horeeyo ay Mareykanka imaadaan. haddaba arrintan maamulka Trump ma fulin doona? waxaan ognahay amaro kala duwan oo garsoorayaal federaal xitaa maxkamadda sare ay soo saartay ayaa maamulka Trump uu ku guuldareystay inuu fuliyo. marka garsoorahan dokumentiyadan ama amarkan uu soo saaray 14 bog ka kooban isaga ayaa ku saxeexan sidaad aragtaan waxaana qaybta u dambeysay uu leeyahay dowladda waxaa looga baahan yahay inay u hoggaansanto tillaabooyinkan kor ku xusan oo aan soo sheegay kadibna saxiixiis ayaa ku yaala. marka waa amar cad
oo dowladda la siinayo inta aan bishan aysan dhammaan in qaxootiyadii hore loo approve gareeyay oo tikidhada loo jaray oo caafimaadkooda iyo waxooda haddii ay ka dhaceen in inta dib loo marsiiyo si degdeg ah inta aysan bishan dhammaanin Maraykanka gudihiisa lagu keeno. Arrinta group 5 waa arrin kale iyadana kiiskeeda waa uu socdaa walow hadda dadkii xareeyay qaarkood email loo soo diray dadkii la approve gareeyay sidaan filaya anigu weli ma aanan arkin emailkaasi laakiin arrintan qaxootiyada caadiga ayay qusaysaa oo aan reer welcome corps ama group 5 aan ahayn ayaa amarkan uu qusaynaya marka reer group 5 ma qusaynayo maadaama arrintaasi ay ahayd welcome corps wasaaradda arrimaha dibadda ay ansixisay wasaaradda arrimaha dibaddana arrintaasi ay go'aan ka gaari karto in la kansalo group 5 iyo in kale dhanka sidoo kale group 5 dacwad ayaa ka socotay iyadana sidoo kalena weli waa ay socotaa haddii wax kale ay ka soo kordhaana waa idala soo socodsiin doonaan laakiin dadkii horey loo approve gareeyay oo tikidhada ay u jarnaayeen ka hor intii uusan Trump xilka la wareegin oo laga kansalay ayaa garsoorahan oo 12,000 oo qof gaaraya garsoorahan waxa uu leeyahay bishan inta aysan dhammaanin waa in Maraykanka la keenaa marka arrintaasi maamulka Trump ayay ka go'daa haddii ay ogolaadaan waa in arki doonaa maamulka Trump wuxuu leeyahay anagu 160 qof oo kaliya ayaan u ogolaanaynaa in ay Maraykanka ay imaadaan sida uu leeyahay arrintaana racfaan ayaan ka qaadan doonaa ayuu leeyahay marka halka ay ku dambeysana sidoo kale waa idila soo socodsiin doonaa laakiin amarkaasi ayaa garsooruhu soo saaray aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waro idin la sida iyo nabadgelyo